aqalka cad ee loga arrimiyo waddanka maraykanku wuxuu war ka soo saaray qaraxyadii ka dhacay so magaalada muqdisho maraykanku wuxuu cambaareeyey qaraxyadii sabtidii ka dhacay agagaarka sobe kuwaasoo ay ku dhinteen dad ka badan boqol ba qof dowladda maraykanku waxay si kulul u cambaaraynaysaa weerarki argagixisada ahaa ee ka dhacay magaalada muqdisho ee ay, ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay boqol qof ayna ku dhaawacmeen ku dhowaad saddex boqol oo kale waxay, wax waxay Sulifano, qarenka, Sulifana, si gaar ah u cambaaraynaysaa beegsiga foosha xun ee wasaaradda waxbarashada soomaaliya iyo kooxaha gurmadka deg deg ah waxaa sidaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay jeke sullivan oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne joe baiden kaasoo lasoo dhex mariyey aqalka cad sullivan ayaa sheegay inay tacsi u dirayaan shacabka soomaaliya iyo dhammaan kuwii noloshooda ku waayay iyo kuwa ku dhaawacmay weeraradaas argagaxa leh ee lala beegsaday shacab aan waxba galabsan dowladda maraykanku waxaa weli ka go-an inay dowladda federaalk soomaaliya ka taageerto dagaalka ay kula hortegayso ficilada argagixisada ah ee naxariistarrada ah ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka maraykanku inkastaoo dowladda soomaaliya ay xaqiijisay dhimashada boqol iyo afar qof iyo dhaawaca inka badan saddex boqol haddana waxaa weli jira dad la la'yahay waxaana suurtagal ahayn khasaaruhu intaas kasii bato ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barex ayaa xalay wacad ku maray in, in loo aargudi doono dadkii ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay qaraxyadaas iyadoo dhanka kale saacadihii lasoo dhaafay ay sii kordhayaan taageerada loo muujinayo dadkii waxyeeladu soo gaadhay